halkani waa Warbaahin City waxaana isku Soomaali waxa ku soo dhawaatay qodobada ugu doorbaran wararka dunida waxaana ka mid noqon doona askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu riday xukun dil toogasho ah muhiimad nuucay ayuu u leeyahay dalka in laga ciribtiro musuqmaasuqa ciidamada NISA oo halkala gaar ah ka fuliyay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug qodobadaasi kuwa kale ayaad ku maqli doontaan warkayga ee u diyaar garoobay marka la isku soo noqdo wacan oo wanaagsan saaxiibyaal sida hor dhaca warkayga baa ku maqleysiin askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xukun dil ah lagu riday gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa sheegay in askarigan uu dil u geystay labo ciyaartoy kuna dilay garoonka kubadda cagta ee balada Xaawo gudoomiyaha maxkamadda ayaa warbaahinta ugu warbixiyay dood dheer kadib maxkamadda waxaa u cadaatay إن هذا سنة دبل النساء محمد علي حسين أويه الدنبيلة قال الدنبي قال وصو إيدي وحاين محكمة دكوحن كنتي ديل توغا شاء أو أخصاصتي مرحومين تكال مرحوم سكري أحمد جارني إيو مرحوم أحمد سرم أركا عبد الله إدي أكو قناع سنة حكمك محكمة دوحا أفر الرعفان وبالله توفيق gudoomiyaha guddiga madax banaan la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ka warbixiyay heerka uu maanta ka taagan yahay Soomaaliya musuqmaasuqa maxay ahmiyad gaar u leedahay waxyaabaha ahmiyadda gaarka ah u leedahay waa maalin dunida dhan ay heshiis ku tahay in lala dagaalamo ama waxyaabihii la qabtay la soo bandhigo sida doqsoon tihiin waxaa jiro shir sanadla ah lagu qabto dunida marbadal hadda sanadkani masar waxa ka dhici doono hadii aan leedma xadda nagu soo foole ka furmayo shirkii dunida la ugu talagalay hay'adda liirada UNCAC oo ah heshiiskii Soomaaliya ay saxiixday waajibna oga dhigayay in maalintan ay xusto heshiis shirka muxuu yahay wajeedadiisu wajeedkiisa wax kala ma ahan dalalkii ka midka ahaa heshiiskan ama xeerkan ahdiga qaramada midoobay la dagaalanka musuqa dal waliba maxaa qabatay xagee gaartay xaaladda dalkaaga xagee maraysaa maxaana lagu la qabtaa intaasi aan ka dhimaano guddiga madaxa banaan ee musuqmaasuqa qalab xafiisyada ayaa lagu maray intaasi aan ka dhimaano guddiga madaxa banaan ee musuqmaasuqa dagaalanka musuqmaasuqa qalab xafiisyada loogu talagalay guddiga kanaalada gobolka Shabeellaha dhexe degmadiisa Jowhar ayaa lagu wareejiyay wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hir Shabeelle ayaa waxa uu sheegay qalabkan lagu wareejiyay dadka lagu talagalay waxyaabaha loo isticmaalayo intaasi aan kaga imaanay wasiirka xogeenka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hir Shabeelle oo ka warbixinayay qalabka maanta ay wareejiyeen madaxweynaha xogeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu xarig ka jiray xarunta cusub ee ku shaqeyn doonta wasaaradda cimilada ee dowlad goboleedkaasi waxa uu sheegay in wasaaradaha kale ee dowlad goboleedkaasi ay ayagana sidoo kale loo dhisi doono xarumo ay si gaar ah u leeyihiin waxa uu sheegay in todobaadka soo socda la bilaabo doono dhismaha xarumaha wasaaradaha kale ee dowlad goboleedkaasi waxaa sidoo kale ka mid ah wasaaradda maaliyadda wasaaradda amniga wasaaradda qorsheynta oo hadda gabagaba maraysa wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda deegaanka oo aan maanta xarig jarayno wasaaradda xanaanada xoolaha oo hadda ku dhegan oo iyadana isbuucaan insha allah la xarig jari doono wasaaradda waxbarashada oo iyaduna shaqadeeda gabagabo marayso oo runaantii xarun horena waa lahayd xarun cusub oo hadda aada u ballaaran oo wasaaraddu ay yeelanaysana hadda gabagabay maraysa waxaa sidoo kale iyadana hadda bilaabanaya wasaaradda beeraha oo shaqo badan iyagana haya intaasi aan kaga imaano madaxweyne kuxigeenka Galmudug wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay Soomaaliya inaysan ka jirin wax musuqmaasuqa waxa uuna sheegay Soomaaliya waa waddanka aanan ka jirin musuqmaasuqa waxa uuna sheegay in ay la shaqeyn doonaan wadamada kale doonaya in ay Soomaaliya la shaqeeyaan si kastaba ha ahaatee waxaa aad u aaminsanahay in Soomaaliya aysan ahayn dalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka waxaa ballan qaadaynaa inaan sii wadno la shaqeynta saaxiibada maxalliga ah kuwa gobolka iyo kuwa caalamiga ah si looga hortago loona joojiyo nooc kasta oo musuqmaasuqa
la dagaalanka musuqmaasuqa waa qayb ka mid ah ku dhaqanka iyo sareynta sharciga. Dawladda Soomaaliya ayaa mudnaan gaar ah siisay soo saarista sharciyo dhowr ah oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka. Markana warka dibadda, qaramada midoobay ayaa sheegtay gabay ahaanba inay joojisay cunadii ay sii jirtay dadka Itoobiya kadib markii arbacadii shalayta ee laga jabsaday baqaaradii ay ugu keysanayeen cunooyinka. Qaramada midoobay ayaa sheegtay ilaa amar dambo in wax gargaar bini'aadamnimo ay ka samayn doonin gudaha Itoobiya. Warkii dunida hawdii kaga imaanaya warbaahinta xarunta ka dhexday degmada Jawaar waa laga taazay Soomaaliya ee dirsa Xuseen ee kamerada Yuusuf. Farsamadu waa Cumar Guuxtan iyo kulantan dambe sida ayuu u galiyo.